waayo kolbay beesha dhaxahayd gudoomiyaha goortida iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka haduu maanta cali xaamud jibriil u dartamo bal ma waxa kaba noqotay madaxweyne ku xigeenkaad leedihiinna noqon maysaan maxaa ilaahay gudoomiyaha baarlamaanka war meesha amayna uu kala kaxiyaa masna xeer ku yahay cadaalada loo sameeyey hartidii hadday iska daayeen oo ay ka tageen xaq buu leeyahay inuu tartamo kolka horeba waxay qabiyaanad shaar saaran bay haqaawiniina sidii horey ahayd maanu u tartamayna haddaan anagu ree awdal nahay waa ka soo horjeednaa hadalkaa uu gudoomiyuhu yidhi maanta kursiga golaha wakiilada annagaa xaq u leh haddaan ree awdal nahay hadday taasi dhici weydo oy taasi dhici weydo ree awdal ma geya la yidhaahdo soomaaliland aniguna geyi mayna dee dhallinyartii gobolka ee taageertay ee arrinkaa ka hadlaysiina waan taageersanay ree awdal way u tartamayaan iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu socday loolanka gudoomiyaha shir guddoonka golaha wakiilada somaliland islamarkaana siyaasiyi kala duwan oo reer somalilandna ay siyaabo kala duwan u taageerayeen cidda ku habboon gudoomiyaha golaha wakiilada ayaan maanta shacabka boor ama makarafoonka la dhex qaaday waxaana wax ka weydiinay cidda ku habboon iyo sidee u arkaan loolanka shir guddoonka aniga aragtideyda waxay la tahay shir guddoonka cid walba oo isku sharaxda somalilan inay xaq u leedahay xildhibaanku gobolka uu ka soo jeedo dee waa xildhibaan qaran marna gobol buu ka soo baxayaa marna mas-uuliyaddii qaran ku hayaa marka dareer odol haddayse sharaxeen oo ay u tartamayaan waxay kala siman yihiin xildhibaanada kale iyaguna tartamaya xaqna way u leeyihiin inay helaan laakiin dee ma tartami karaan waa in su-aal la geliyo maaha ee loolankaasi waa mid dalka loogu tartamayo xubinta hoggaanka baarlamaanka ana waxaan taageersanahay sanadka maanta in la siiyo gobolka awdal waayo kolbay beesha dhexahayd gudoomiyaha goortida iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka hadduu maanta cali xaamud jibriil u dartamo bal ma waxaa kaba noqotay madaxweyne ku xigeenkaad leedihiinna noqon maysaan maxaa ilaahay gudoomiyaha baarlamaanka war meesha amayna uu kala kaxiyaa masna xeer ku yahay cadaalada loo sameeyey hartidii hadday iska daayeen oo ay ka tageen xaq buu leeyahay inuu tartamo kolka horeba waxay qabiyaanad shaar saaran bay haqaawiniina sidii horey ahayd maanu u tartamayna ciddii hadday harti soo baxdana waa sideedii haddii ree awal soo baxaana waa wax dhaco dee tartanka u furan yahay marka waxaan leeyahy maanta waa tii ree awdal kolbay wada ahaayeen beesha dhexe intaas oo xumlood tii unbay la mid tahay hadday tuur leedahay hadday toosan tahay wallaahi shir guddoonka waxaan u arkaa inuu dhan ka raran yahay waayo saleebaan odayga golaha guursi ayaa yimid markaa wuxuu yidhi haddaad ree awdaltiin maba geydaan buu yidhi odayga daadaa see sagaashan jirkii odaygaa waxaan leeyahy horta aduu dib iskugu noqo sidaad meesha ku timid midda kale waxaan u sheegaa golaha wakiiladu munaafaqad bay noqotay qoriqori isku dhiib beesha dhexayada intii badnayd oo dhan wada haysata markaa waxaan haddaan ree awdalna anagu taageersannahay inaan kursigaa maanta anagu ku fadhiisanno wax haddii soomaalilan la wada leeyahay jirta weeyaan bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa ciftaax xasan sheekh maxamuud ree awdal way u qalmaan wayna kursigaa wayna ku habboon yihiin markeegiina way timid ree awdal way u tartamayaan dhallinyartii gobolka ee taageertay ee arrinkaa ka hadlaysiina waan taageersanay ree awdal way u tartamayaan kursiga wayna geeyaan kursiga way u tartamayaan ciddii leh kursiga ree awdal ma tartami karto dee arrinkaa ma garanayna xagga laga keenay siyaasiyiinta ree awdal waxaan leenahay kursiga way u tartamayaan way u tartamayaan anugu arrinkaa waxaan u arkaa anu khalad ree awdal way u tartami karaan xaq bayna uu leeyihin markii horean meel hangeyin loo dhiibay markii horeba kaa cidlada dhigay dee yaa hadday taasi dhici weydo oy taasi dhici weydo ree awdal ma geya la yidhaahdo soomaaliland aniguna geyi mayna dee taasaan ka qabnaa garabka iyaga day noo ogolaan waayaan anaguna ogolaan mayno markii horeba meel baas bay ka tuureen tii hore xamarna soomaaliyan iyagu unbaa geeya adar hadday kala yaac doonayaan waa la kala yaaci dee kursiga bismi illaahi raxmaan raxiim horta ma taqaanlaa haddaan anagu ree awdal nahay waa ka soo horjeednaa hadalkaa uu gudoomiyuhu yidhi maanta kursigaa golaha wakiilada annagaa xaq u leh haddaan ree awdal nahay cali xaamud jibriil haddii xilkaa mataqaana la saari waayo loo codayn waayo dayndhayndhiyo xildhibaanadii kale waxaa ilaha waddanka waa ka haajiraynaa aniguna waa ka tegayaa boorama haddii gudoomiyaha uu qaban waayo cali xaamud jibriil oo waxaa tegayaa libeexley baa iska tegayaa meesaydii saasaan leeahay maalintii dhoweyd gudoomiyaha golaha guurtida arrin baa ka soo baxay arrinkaasna oo ahaa inaynan ree awdal tartami karin arrinkaa waxaan u aragnaa haddaan ree awdal nahay inuu arrin diilqaafa ku ahaa oo hadalkaasi meelkadhac uu ku yahay bulshada deggan gobolka awdal ree awdalna ay xaq u leeyihiin inay tartamaan kursiga horey waxaa u jirtay in harti iyo waxa weeyaan gadaguursi la tartansiiyey
وسيدي عيا حق لتوسية لترتيسية شرطة دي ما ندي ذي لما دحين كحجين بوها وعبي ما تناين شرقدون كجلا وكيلا ذا لا ترتما أورا أو ليه أو ترتما هرتي وحوي ووح بنام بالله ترتكون ووح فرن نو والبنا كيلا وقريبا قاضي لكن هذه لا يراضوا وحوي أدوكم بجيدت محاي دانة منا لكم منا دوران كرا اسمنا شو شرح كرت أريك اسمعنا كلو يلانا يا يو حوي سمالنا بين لجود جديد يا مركز عدانس كل يا ده أريك ساود عنا وريا وظل أريك لو جديدنا وحنا قلنا سال ثلاثة بين دبل سبعة نقطة وحن والله لها بتخلى ريا وظل وما قلمان كل كرسي كا إن عشان إذا ونو قلنا نبو بدنا نهاي شركة دون كا وهاي كن يسكيري ده نين يسكي هذا ما نوارقنا نبو كرسي كا تغير سنة هاي قبل كا أوزل وحنا هاقنا ما نقول نهاي ما تهدا تاو ترتم وينو ما آخر زمان كان تلا ما وحنا تلا ما سنة كده ترتمنا ما أنت أو هوشي أي تاجن تاي وحنا براي ساون نهاي إن تاجرنا هنقول نهاي شير قدون كاو ترتبا يب قبل كأوضل يانا يعني نوت بقول كيف بقول تاجر سنة هدوي لها يراها وانا تاجر الدونا إلا انتو فوت كل عينا كان بيجا وان وضعنا هدوي كقرا ده هي سيفنا كما هرينا ساسنا نكسو قبل قمنا يا أنا هنا أوضل أو ترتبا كراو أو قلمان إلا أو ترتبا وين ماشوا حر الرمال واي قدوميها هو بني خليفة ماشى هي أوضل أو بنان تايلا أو ترتبا وحوي هذي هذا هالك وحقي ويديسي وحوي أن شو قدون كقولها وكيل هذا قبل كأوضة أيام سنة كحق ولا إلى وتر ثمان وعبد الله تهر وعيش تفيق على مجساب مجال دبور ماء